إنا لله وإنا إليه راجعون مسؤولية وزارة وحبرشة يسدو كلام معلمين وزارة وحبرشة قبل كسناك أي تعسي تيرايا لو درئيل كي يقرابة يقرن كي وكبع الله ونحرسته مرحون علي أحمد عبد الرحمن علي دقانه وحب النمدي حالي أكو قيرو دي مقالة ده هرقيسان وحين مسؤولية إلا أيو قبرين إن حرسته جنك ورابيو شعب كسومالي لان يسدو كلام قويس كي يقرابة يقرن كبع وسمرية إيمان كسيوم الموت ما انت هالكن بعد وحبرشة قبل كسناك وحي تعسي ودريسا علي أحمد عبد الرحمن أو كم ذا بعض وحبر الشدة أهانا معلمين تقول قد ينسن قبل كسناج يسراكيش وحبر الشدة أو تيسي أو تمي وحنو كنت عسي يدين إن أهل كيسي يو سارد وحبر الشدة جودهان كارهان وسارد وحبر الشدة قبل كسناج وحن لنا إلى هاي السمر يمان صادقة إذا كسيو مركو كواد أنا كنت عسين إنه إهلدي سي يقرابدي مرلبات كانوا كنت عسين إنه بعض وحبر الشدة وزارة وحبر الشدة جودهان قارهان وزارة وحبر الشدة قبل كسناج قارهان أجاسين كدكسيدا قار كا هو ها أجاسمها واحد دكسيدا قار كا قبل كا iyo qaranka guud ahaanba waxa weeye shakhsi buu ahaa runtii ku tilmaaman ee hawlkarnimo iyo daacadnimo wuxuu kaloo ahaa daaci ilaahay u diran diintiisa oo tabliiqa oo ka shaqeeya arimaha diinta ilaahay raaciun walaa yaqra allah nafsan idaa jaa ajalaha halka waxaanu isugu nimay hadaanu nahay baxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada gudoon ahaan maamulayaasha dugsiyada iyo kormeerkayagiiba maalintan taasida ah ee murugada leh ee geerida ku timi walaalkayo Cali Axmed Cabdi Cali Dhigane oo run ahaantii aanu soo wada shaqeynaynay muddo 15 sano ah baxda waxbarashada aan ku soo wada shaqeynaynay ayaa maanta tiisi ay noqotay marka Ilaahay wax nuga barayna samariye iimaan saadiqa inuu ka siiyo ehelkii qoyskii iyo qaraabadii iyo baxdayadan waxbarashadaba barasho ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaan waxaan leenahay Ilaahay samariye iimaan hay naga siiyo marxuunkaasi wuxuu ahaa nin nagu qaaliya shalay galabti aniga way la soo hadlay laakiin da naftu meel ma jirto xilliba iska leedahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada fursad ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waa maalin muruga waa maalin dhammaan baxda waxbarashada gobolka Sanaag waa maalin murugo nin weyn baa naga baxay Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo Cali Axmed Cabdi Raxmaan wuxuu ahaa nin muhiim ah oo ka baxay wasaaradda waxbarashada oo tiirarka wasaaradda waxbarashada ka mid ah waxaanu u rajaynaynaa oo dhammaan ehelkiisa uga rajaynaynaa samiriye iimaan shakhsi ku tilmaaman samafalka wanaaga ahaana waxbarashada ruulalka ama ay ku tiirsan tahay isagoo maanta aanu tacsi halka ugu dareyno baxda waxbarashada iyo gaar ahaan gobolka Sanaag iyo baxda waxbarashadaba bareefad sektorka oo aanu ka soconno waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdowsihiisa ha geeyo wuxuuna ahaa qof gobolka Sanaag ashkhaasta uu ku dhaato ayaa ahaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un barakad maxamuud geedi bulsho tv wararka gobolka Sanaag